masaajidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nabigu yihi, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona eega, buu yidhi, nin soo weysa qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nabigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nabigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin camar bin caas radia allaahu canhumaa, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibu markaa marti u noqdo martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh, aabbahay baan isku soo dhacnee, bali marti qaad, cidna iskumay soo dhicina, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanna, maaragtaani camalka uu ahlaljanna uu ku noqday, haddoo doontidoo maaragtaani adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku libaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka inaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeena maanta adduunyada iskaga dayanaya, adduunyada ayay maaragtaani u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunya darteed bay u kulmayaan, adduunya maaragtaani loo kala badinayaa, ayagu aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yiri, ninkani bal waxa uu jannada ku galu saxaabada ku dheeraaday camal, ha fiiri sidoo adiguna camalka hala timaadid. Saddex habeen markuu martigelintii uu ka helay, wax camal oo dheeraad u qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi, aabbahayna iskuma soo dhicine. Saddex maalmood ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nana ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo gale, maxaad ahlaljanna ku noqotay, bal ii sheeg, buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur-aan akhriskaagu ma badno, salaada witridana saacadaha dambobad iska kacdayoo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanna ayaa raadinaya, say waxuu jiraan kuwa maa ra'aytay, buu yidhi, walaalkayow, acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye, wax dheeraad oo camal oon leehay ma jirta, buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi, kaale, midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan, waa middee habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo, oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo calalxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin, oo qalbigaygu saliim u yahay ayaan seexdaa, buu yidhi. Markaa buu ka yidhi, ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu yidhi. Haddaba walcaafina can innaas, sifaadkaasi dadka mutaqiintu ay leeyihiin, dadka alla ka cabsiga leh. Fama axwajana ila hada sifaat, sifaadkaasaan u baahannahay maanta. Ilaahay haddaan si fiican u garanno oon si fiican ilaahay uga cabsanno, nolosheenna adduunyada inuu macanaan. Culummadii islaamka sheekh ka mid a ayaa yidhi, lacallahu imaam Ghazali inuu ahaa, allah u naxariistee, war jannada adduunyada ninkii doonaya ilaahay gara, buu ka yidhi, jannada aakhirada ninka doonayana, jannada aakhirada waa ilaahay aragtidiisa, buu yidhi, jannada adduunyaduna waa ilaahay garashadiisa. Sheekh kalena wuxuu yidhi, ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, jannada adduunyada ninka aanan gelinna jannada aakhira ma galo. Markaasaa lagu yidhi, jannada adduunyadu waa maxay noo sheego? Wuxuu yidhi, jannada adduunyadu waa ilaahay macrifadiisa, buu yidhi, waa iimaankii camalka saalixa. Wallaahi waxaan u malayn ininku mawduuc kale in laynagala hadlo aad meesha ku sugayseen, laakiin mawduucaas waa asaas ugu mawduucaas attaqwa, in ilaahay aan ka baqno oo ilaahay xiriir fiican aan la yeelanno, waa waxa keliya nolosha adduunyada dhan inoo hagaajinaya, aakhirada bay inoo hagaajinaya. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan, markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, ma dhib baa kugu dhacdo, nin dhibaataysan baad ila eg tahee? Markaasuu yidhi, haa, dhibaato weyn bay haysatay, buu ku yidhi. Oo dhibta ku haysata maxay tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, sheekh, runta ma kuu sheega? Haa, aniga iyo dadkii baa kala baxnay, buu yidhi, cid aan la heshiis ahay ma jirta, buu yidhi. Reerkayga waan kala dhaqaaqnay, labadaydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, dadkii ehelkii waan kala dhaqaaqnay, dadkii oo dhinaca iyo anoo dhinaca, marka cidhiidhiga rafaadkaa baan ku jiraa, buu yidhi. Imaamku marka saasuu eego, culimmadu waxay lahaayeen faraaso, waxa la yidhaahdaa faraaso, nuur baa ilaahay qalbigooda geliya ay ku arkaan qofkan xaqiiqadiisa. Waxa markiiba u soo baxday addoonkan iyo xiriirka rabbiga u dhexeeya meesha inuusan jirinba, ama inuu xiriirku yahay xiriir daciif oo taageer,
وحول أنا سؤال كويدين بقول قف إن أدرالي جلس هل مركليا يمد كليا إن أدرالي جلس يا ما كوف فضد مركب وكور ده مد كليا فضد ولما مد كليا هذو رالي كان نقطه دي سجل رالي جلس بقول ككلا أسجل كار رالي جلين مركز الواقع مركب الواقع إلى هيبو كوري الله بلو الله مركب ونن كي مدح الروح وحيري نمبر كي قال دم بعدي صحدي بكيري هل كلا يجا هيسب وهل كابوري أنا جاي الرب جاي حرير كنا قد حيا أيا ضعيف بقولي أما مشى مجرم بقولي أرضوا إله علاقة في عمل يالو خلق جاء هذا أرك يسورا نيسا جاي إله بقصو حري مركز ذاتنا بني آدم رالي جلي وغاية الله قاعد كرين لكن إله رالي جلي ويفضل ضحي هذا إله رالي كان نقدنا الله شهدوه وحكون نقدنا سئزي وحده بيربنا الله شهدوه وحكون نقدنا سيرة الصحابة يا القرن الأول وأخير القرون قرن قال الله دوني دتك هنا إيجان أي كود إيجان وقرن قال لي نقد دعدي أي قرن قال دتك دميره يا فرضه يا بغل يا لوك يا نرش بادي أي هاي بلقى دعدي أي هو حق قرن قال ما أنت عن جملة لي نوش أي قرن التقدم قرن قال هرو مرك يهرو يتقدم ككان لي نوش أي قرن قال ما أنت عن جملة ما هم قرن قال هرو مرك هذو هرو مر أجرنا ما هبين أذنك وح هرو مري آلات كنا هرو مري آلات دنا كوه الله إن آيات الله صوص عري تان لسكو أرك يا مقال كيا مقال كآيات الله صوص عري آلات كان سما ذي هود عرك أنت ولا حيصد ولا يا آيات الله صوص عري أما بين آذن إنسان يدي بين آذن تنمدي ما هوس بعود على مسكور بوس عتاد بين آذن تنمدو يا هوس بعود عن هوس تقدم وجر الزمن كان لكن واحد تقدمه وبريها واحد تقدمه وبرتها واحد تقدمه وآلات كان واحد تقدمه هرومري واتصالات كا واحد تقدمه وتلكومينيكيشن كا واحد تقدمه مارك تاني واحد قلنا إن تكنولوجي بلايد يفيد ندم ما أنت أدوية كوكردي واحد أنا تقدمه ميان بين آدم تني ما دي هوس بعود على ما أنت زمن كذا هو هرومري هذا دون تو إن أتفهمته وقرن جي النبي محمد يا صحابة أدون كأي جوجين خير القرون قرني بنبي قل عليه الصلاة والسلام قرني هذا قرني جاء أن جوا أو خير بدن قرني جاء وحكو خير بدن ما هن معلم بدل كلا جسوا سارة بالله الصواب بحي ما هن ديار دال لسميعي ما هن مارك تانا التكنولوجيا جانا هاي سنة الله صوا سارة مي قرني جاء وحكو هروم ري وحويان دتك الله جاجي ولا جشبي دتك هاي دتك الله جاجي